kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamida wararkii ugu dambeeyay magacaabista golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Roble muddo dheer kadib madaxweyne Farmaajo oo dalka dibadiisa safar ku aaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Dani oo qorshe cusub ka bilaabay Nairobi iyo madaxweyne Axmed Madobe oo ku wajahan halkaasi Ilhaan Umar oo qarxisay sirta dhabta ah xanuunka Trump uu isbitaalka u jiifo maamul goboleedyada oo u kala dhuumanaya xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble iyo arrin cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku soo korortay iyo madaxii ololaha doorashada Trump oo coronavirus uu ku dhacay fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofku ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino waa habeenimo sabti ah taariikhduna ay ku beegantahay 3da bisha Oktoobar 2020ka warkii oo dhan Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu gabi ahaanba soo gabagabeeyay kulamadii xasaasiga ahaa ee uu aga arinsanayay xaaladda soo xulista golaha wasiirada cusub iyadoona iminka lagu wado in ay suuragal noqon karto inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada waa arunta Villa Somalia gaar ahaan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ka socda qorshihii ugu dambeeyay ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu soo waramayaa in uu si rasmi ah u soo gabagabeeyay wadatashiyadii uu qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kala lahaa arintan sida warbaahinta gudaha ay ogaadeen qorshaha ayaa ah in Roble 48 saac ee soo aadan uu ku dhawaaqo golaha wasiirada sidoo kale ilo wareejiyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada ay ka muuqan doonaan wasiiro awood ku lahaa xukuumadii qeyre isla markaana wili loo baahan yahay inay sii shaqeeyaan iyaga oo aad uga agdhowaa muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in suuragal ay tahay in golo wasiiro cusub halkaasi ay ka soo muuqdaan isla markaana intooda badan ay yihiin kuwo qurba joog ah laakiin saaxiib dhowla ah Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxweynaha wasiirada cusub ee la soo dhisay muddo 4 bilood ah ay shaqeyn doonaan waxaana dalka iminka uu ku jiraa xaalad doorasho dad badan ayaa su'aal iska weydiinaya sidee ku suuragali kartaa in bulshadooda ay u shaqeeyaan maadaama waqtiga ay haystaan uu aad u kooban yahay xilli doorashada lagu guda jiro muddo dheer kadib madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safar ku aaday dalka dibadiisa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa saakay ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyaga oo gaaray magaalada Juba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira ka qaybgalka munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisa warka soo baxay Villa Somalia ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu casuumaad rasmi ah ka helay Suudaanta Koonfureed maadaama uu markaati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhexeeya Suudaanta Koonfureed hoggaamiyashooda oo horey isku hayay iyo kooxaha hubaysan oo galbeedka dalkaasi ka dagaalamayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi waxa uu kulamo la qaadan doonaa hoggaanka dalkaasi oo uu kala hadli doono xiriirka labada dhinac u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen qorshe ka dhanaah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli dhowaan uu la soo gabagabeeyay heshiiska dhinaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shirki Muqdisho kadib uu ambabaxay dalka Kenya ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Dani ayaa kulamo gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigooda uu yahay magaaladaasi isaga oo kala hadlay arrimaha doorashada 2020-2021ka sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu Nairobi kula shiray xubno ka socda sirdoonka Imaaraadka oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah dhanka kale wararka ayaa sheegaya in shirarkaasi uu ku biiri doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe kaasi oo saacadaha soo socda lagu wado inuu gaaro Nairobi waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoggaamiyaha xisbiga wadajir iyo musharax madaxweyne dalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed Cabdiweli Gaas oo isaguna ah musharax madaxweyne dhammaantoodna waxa ay bilaabeen kulamo culculus oo ay la qaadanayaan wadamada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya
oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo waliba Imaaraadka Carabta. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta shirarkan xasaasiga ah ee Nairobi ka socda, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxa ay xaqiijinayaan in ay u muuqato in shirarkan ay ka dhan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay fashilisay sababta dhabta ah ee Donald Trump xilligan uu ugu dhacay coronavirus. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah kana tirsan golaha aqalka Kongareeska Mareykanka, isla markaana ay si weyn isku hayaan madaxweynaha dalkaasi, ayaa eedeen culus u jeedisay Donald Trump xilli loola cararay isbitaal military ka gadaal markii isaga iyo xaaskiisaba laga helay xanuunka faafa ee coronavirus. Ilhaan ayaa sheegtay in Trump iyo xisbiga jamhuuriyiintaba ay yihiin kuwa Minnesota si fircoon ugu faafinaya xanuunka coronavirus, taasi oo ay walaac xoogan ka muujisay. Waxay sheegtay dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay xisbiga uu ka tirsan yahay Trump in ay yihiin kuwa fududeysanaya khatarta cudurka coronavirus, taasina ay soo dedejisay in bulshadana ay qaadsiyaan iyagana isqaadsiyaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in halis ay ku yihiin guud ahaanba shacabka dalka Mareykanka. Waxaa kale oo ay carabka ku dhufatay in Trump uu u horseeday boqolaal qof oo ku nool gudaha aqalka caad in xaaladooda caafimaad ay khatar gasho marka loo eego khatarta COVID-19 dalkaasi uu ku hayo. Markii uu sidaasi sameeyey, wuxuu horseeday boqolaal xaaladood oo kor u kaca kiisaska COVID-19 ah. Madaxweynaha Mareykanka iyo jamhuuriyiinta Minnesota waxa ay si firfircoon ugu faafinayaan fayras dilaa ah, waxayna khatar ku yihiin caafimaadka bulshada. Dhowr jeer oo hore ayaan kala talinay arrintan, laakiin maaha shaqsi wax maqlaya ayay tiri. Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ayaa waxaa si joogto ah u dhex mara dagaal siyaasadeed, inta badan dhinaca warbaahinta ay isku mariyaan. Laba maalmood kahor waxa uu ku tilmaamay ruux astaan u ah musuqmaasuqa, laakiin jimcihii aynu kasoo gudubnay ayaa laga helay Trump coronavirus isaga iyo afadiisa, iyadoona sidoo kale laga helay Donald Trump qoyskiisa xubno ka mid ah coronavirus, tani oo walaac xoogan ku abuurtay guud ahaanba shaqaalaha aqalka cad ee dalka Mareykanka looga arimyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay u kala dhuumanayaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aad ugu mashquulsan soo xulista golaha wasiirada cusub ee dalka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay la sheegayey in madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay u direen xubno iyaga matalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo ka codsanaya in xubno iyaga ay wataan laga mid dhigo wasiirada cusub ee dalka. Arintan ayaa waxaa loo arkaa inay muujinayso furfurnaan siyaasadeed oo laga dareemay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoona dadka darsa arrimaha siyaasadda ay sheegeen in Roble uu ku badbaadi karo oo kaliya in mucaaradka sidii uu la dhaqmayay Xasan Cali Khayre si ka duwan uu la dhaqmo, taasina ay u fududeyn karto in wadooyin haatan ka xiran ay u furmaan. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan dib ayay ugu laabteen deegaanadooda, halkaas ciidanina uu aaday magaalada Nairobi, laakiin waxaa loo arkaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada in qaarkood uu ku tixgelin karo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble codsiyada uga yimid madaxda maamul goboleedyada dalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana wararka kale ee caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dalka Mareykanka waxa ay sheegayaan in xubno horle oo ka shaqeynaya aqalka cad ee dalka Mareykanka inuu soo ritay coronavirus. Madaxii ololaha doorashada madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa inuu soo ritay xanuunkan, isla markaana xaaladiisa iminka la dabiibayo. Cisbitaal ayaa isaguna la dhigay kadib markii lagu arkay astaamo la xiriira coronavirus, isla markaana waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump iminka xaaladiisa ay tahay mid weli astaamaha ay ku sii kordhayaan. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya in madaxweynaha khatar xoogan uu kala kulmo xanuunkan, maadaama da'diisa ay aad u weyn tahay isla markaana uu miisaan ahaan culus yahay. Donald Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu beeninayay jiritaanka cudurkan, iyadoona sidoo kale marba marka ka dambeysa uu shacabka ugu baaqiyay in khatarta cudurkan ay hoos u dhac ballaaran ku sii socoto. Isbuucii aynu ka soo gudubnay, Trump ayaa waxa uu ku amray laamaha caafimaadka dalkaasi in waalidiinta ay u diraan fariimo ay ku sheegayaan in dib loo furo goobaha ardayda ay wax ku bartaan, isla markaana khatarta cudurkan ay hoos u dhacday. Joe Biden ayaa si kooban uga hadlay in Trump cisbitaal loo dhigo coronavirus, isagoo sheegay in Trump uu ahaa shaqsi
عذر كان ليل سنهي بلس إمينكا إساقا حنونكا او دريميو تاسي او شاقاي إناي موجينيسو إن ترام آن لغوسي آميني كرين دالكا مريكينكا إنو هوقاميو وعاسيدو كلي وقباقي قودة هامبا تاقير ياشا ترام إناي ودو عيان مدحوينهو داس لماركانا دالكا مريكينكا ويدل او كوالا عساني هاي حنونكا او دريميو دانال ترام واركي عالمكا واتكالا سعوتين هاقا ميدينا وانقا إنتا